habeen habeenada kimid ee abiisa shaqkee ma guriga joogo walaalkay igu weyna ka heshay kee jir oo iyo cagu jugleey waxay dhahay waa ku dilaa haa way tus igi marka loo geey waa kana waxaan tiray in la afeem haa waa kana waa ma asa cunuga tilmaamay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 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 تحدو حكا عصاني انا فيديو كان حتى عدا داوني سينا اسكي جو جيسي كتبنا فيسبوك اتكتت بيج كان لايك اسو ساتت عدي فيسبوك ما كلاك داوني سينا ان بيج كان اتكت ارادسيت مقع ماشا مخور معك سورة اكسورة ادسيت سو ما شاء الله موضوع ما انت ماشا وصف ديسان موضوع كلات ما انو حاو تلقلن بيش بركيسان يا رمضان كينا ان ادسو قد بينو ما دام ساسا اتهاي وحاجر تشيكوين ادسو حولي تشيكوين او عبس عبس عمالها too much ma aha laakiin waa degi sikartan you know dadka qaar too much waxa maxamed kana oo ogaa maadaama habeenka idii soo gelinayna barnaamijku waxa ugu magac darnay ashi family ashi afsi magacisu hala ashi afsi soo ugu horeen sheekadan waa sheeko xaqiiq ah oo waliba ka dhacday dalka Singapore waa sheeko dhab ah like real story waa maana sheekooyin malaawaal ah maahan waa sheeko xaqiiq ah oo dhab ah waxaana ka dhacday idhahay dalka Singapore qasatan meel lagu magacaabo Bedok North if waliba blog 99 Singapore la maqal xaafada Singapore dresko like xaafadeen amal waano xaafadan laata BV21 ma laha xaafadan aqtiin baa ma san waa bilaabatay soo marka waliba dabaq 25 level 25 ee ka dhacay soo marka gurigaas hadda tilmaamayn saadi siiyay waxa deganaan in inaan kis qabo reer is qaba meesha deganaayeen gurigaan adigii dhufnaa marka reerka is qabo meesha ku noolayeen laakiin wuxuu ahaay dad is qabo laakiin always is dagaala khilaaf ka dhahay mushaakil like family problem iska heystay mushaakil kooda iska batnaa buuq joogta dagaal aan dhamaanin sagaashan ka isqab qabsi taas oo sabab u ahayd in ninka deem badan lagu lahaay wadamada in dhayrta iyo eeshiyaanka waxa waa deem badan ay qaataan inuu hadho in stress ku dhacayo inuu nolosheeda hadho waxa laga yaabaa inay galaafsato nolosheeda ninkan deen iyo waxa soo lagu leeyahay family problem iska heystay haddana waxa sii jirtay in ninka macnaha naag kale oo la sii socdo waan daran haa macnaha naag kale inuu shukaansanay amal ma aha maa khar shukaansi goon walaakin naagtan like man khawo oo taga like waqti isla soo qaadanayaan yaa aad hadii waqti la soo qaado naag leh haa naagsi stress ka ku batay waxa ku dhacay ayada dhan iyo qabaya traffic haa ayana sheekadii ogaatay deemanka lagu lahaa ninkii saam ku noqday inuu buuq joogta dagaal aan dhamaanin hadaan nolosha intaan kadib muksin walaakir haa qabaya nolshan intaan kadib muksin walaanke soo waxa sameeyse dhar guduudan ay xiratay haa dhar guduudan ay xiratay ayag marka dhanka loo fiirnaa dhar guduudan la dagaal ama argutsi wax saas amal ah masrax cunugu haajir oo 3 jir ah ayada ay dhashay cunugii wadatay balkoonka aaday wiiw meeshay iska toortanaad ayadii cunugii ilaahay kaamee galna intaas istoorin kor waxa dhacay marka sheekada intaas hadda aad isoo sheegay ama aad xitaa ku sheegay wax cabsi cabsi ah meesha ma ku jirto haa wax walba iska caadi ahayn waxa la yaabayaa nini naag is qabo is buuxo waxa soo kala duwan dhacaan naagtina is disha ama ninkina is dilo like wax cabsi cabsi ah ma laha laakiin naagta intaas aan bixin ama meesha iska tuurin kor waxay sameysay diigeedii derbiga ku xortay ayadoo dhahays waliba in gacali ay markii aan ku jiray dhigii karam jacayl walaal baa ka waxa hadda saayay turqnaa kaan kuriga derbiga waxa ku xortay gacali waliba ma dhahay
gacali weli ma dhamaanay sheekada. Yano naagtan waa badi ma tabe waxaan taagan tahay sheekada weli ma dhamaanay. Intaasan dhimanna ha dhiiggeeda darbiga ku qortay. Ha sheekada weli ma dhamaanay waa badi ma tabe. Iyada laakiin waxaan taagan tahay sheekada weli ma dhamaanay. Sheekada xaafaday gaaray mugta. Xaafaday la isla ogaa dadka dhana ogaatay. Oy wiilkeeda dabax iska soo tuuray intaasan dhimanay koor darbigeesan dhiiggeeda ku qortay bla bla dharka guduudan ee wadata. Dhiiggaas iyo dharkaas guduudan iyo hooyada dabax iska soo tuurtay waxaas oo dhan macnahaas si kale u fahmay. Ma fahanto khuraafaadna way aaminsan yihiin dadkaas mugta. Ha khuraafaadna jiraan. Haa sheekada muddo markay ka soo wareegtay ninkan bis waxa uu go'aan gaaray inuu guriga iska iibi naagtiis maadaama cunugiisa dhintaan iska baxo. Meel kale inuu isku dego xaafadan buuqeeda iyo eedeyntaas adaa ka dambeysay iyo waxaas asaan laamugta inuu qofka madaxa laga gal. Laakiin ha madaxa laga gal muxuu qof guriga ka iibsata buu waayay. Gurigaas falkaas ka dhacay qof rabta malaha. Qof walba rabo inuu guriga iibsado waa loo sheegaa mugta. Macnaha gurigaas ha cun hooyo iyo wixiisa hooyo cunugeeda iska soo tuuray darbiga wax ku qortay isbiirid waxa la aaminsan laag. Ruuxaanteeda meesha ku hareeso iyo hadda waxa ay afaarada saas ay aaminsan yihiin. Sheekada saxwa saa ku sheegaa ruuxaanteeda meesha ku hareeso iyo waxa saas amal ay aaminsan yihiin. Qof guriga ka gadataa la baa marka hadan qof guriga ka gadata markii la waayay ninkan waxa uu go'aansaday noloshiisa caadi inuu iska sii wato laakiin noloshiisa inuu iska bilaabo. Saxaabka ma biska waalin bi xariifti hore isla soo jireen dhanka baa soo qabsay guriga oo kaansa iyo qabsada aa ma ida is dishaad aan sheekir saasti ku qorata baartan booliis ama iska jir murta qofka dil dil am dabaq lay soo tuuro al fahma aqti mesh is soo dejin guriga iska noolayaan caadi wax ka khaldan aad maxaa gaad u fiiriyosa inta fiir kaamira dadka waxa saxnaa dadkii markaan guriga meesha iskaga noolaayeen waxay baa iska ilowey muddo kadib iska guursaday wiila loo dhalay cunugooda weynaaday cunugooda markuu weynaaday saddex jir oo noqday taasna sheekada caadi iska hooskeyga caadi iska dhigay cunug markuu da'da saddex sano markay soo jirsad xoogaa wuxuu ogaa cunugooda soo weynaaday sheekada hadday bilaabanay marka aabaha cunugu wuxuu ku arkay laayk waxyaala aan caadi ahayn laayk markasta inuu imaado aabe walaalkay iga weyn ma isbaranay saaxiibayaashay walaal iga weyn aa jiro asoon u sheegay inuu ka weyn inuu jiro qofna ma u sheegin asoo ku arkay qofna asay macna cunugu arkay laga wada cunugu meesho ka keen ma loogo laakiin inuu abiis u maado wuxuu dhaa aab ma aha saani saana jirto walaalkay saaxiibkay cunugu mana qof aan jirino ka oo u sheekeyna oo la arkin la qof asa kiligis inuu arkayo loogu talagalay ama oo u sheekeyna aabiis ha marka saas uu sheekeyna marka aabiis wuxuu isnaanayo cunugaan wax iska yaryahay wax la hayaaba in meena hadalis is gafgafayaan wax saas camal aadanay dhaafayno sheekada ku wada dadkaaba cabsiisiyoosa anaa bi cabsiisiyoosa ba andan wiilkii maalin kasta cunugaan jirino la sheekeystaa cunugaan jirino maalin kasta ka sheekeeya cunugaan jirno wuxuu dhaasaan ay dhusaan oo ay dhaasaan oo ay dhaasaan oo ay dhaasaan oo aabiis marka malaabaal oo kasoo qaatay sheekada Spain garo ka dhaca habeen habeenada kamid ah aabiis as shaqkee ma guriga joogo wiilka orda aabiis soo gal aab miya ha aab miya sheekada hor way ka duwan tahay maxaa walaalkay igi weyna ka hay sheekee jir wuu yaa ugu jukleey wuxuu idhaa wuu ku dilaa haa way tus igi marka loo geeyo waakana nidaafay maxaa waakana ma asa cunuga tilmaamay cunugu wuu arkooyaa laakiin aabaha ma arkaa cunugu wuu arkooyaa laakiin aabaha waakana cunugu marka xasnaa cunugaan xoogaa waa kaa shugsan camal xasnahay okay cunugii oo iska sasabay gurigii oo seexiyay cunugu xoogaa dajiyay oo soo baxay qolkii albaabka markuu saan uu soo baxay waxaa maqlay cunugu ohintiisa cunugaas oo ahayn cunug hadda ka soo tagay cunugiisii hore ohintiisa oo maqlay oo dhimanahay fahmuusa cunug kan hadda jiifa ma ahan midki dhintay ohintiisa ku maqla duulisha cunugii hore ka dhintay ohintiisa oo maqlay waraa guriga markay dhumeen waa la duugay
ora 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 guri meel kasto karaadi waa waa taas markuu raadinaa oo hin soo raa raa wax ka dhaaf markii dambe oo dhacay xitaa aniga is kala dareemosa markii dambe shoob ugu weyn aad dhacay cunugii yariiskii inoo soo kacay oo daaqada saas u furay oo gacmaha saas u taagtay wii daaqada la iska tuuray oo hadaba 20 sanaad barabbi micnaha ayaka balkoonka iska tuuran laakiin cunugan daaqadoo iska tuuran weliba cunug markuu istuurahay da'diisa waxa aad isla da'di cunugii hore fahmuusa markuu istuurahay cunugii hore waqtigu ku dhintay cunugaan ku dhintay weliba markuu istuurahay waxa dhahay aabo tan waa walaalkay igi weyn daba khasna leh wada guur hadda abandoned alu samee macnaa guri aan la degayn waa la xanibay daba khadan hadda lama degin ruuxaani waxa saa loogu tagay ya abs abs waxa la aaminsan yahay magacaas magacaas shay saxa magacaas qaran shay ah okay marka waxa la aaminsan yahay naagtaas yuun gas in macnaa maashay degin yihiin ayk madam ay inteen igan guriin ruuxaantooda iyo waxaas inay degin yihiin hadda maxaa ka soo muujinaysa hadda guriina waa balay guri mudag soo wareey xis bilmaan hadda aad gurigaas aad taa tagtid aan maxay geeha bartay haa ku kuwala waxaana xaar afka soo xab kirnay haa maasha Allah soo markaa sheekada intaas ay ahayd yaa sheekadan waxa waa weliba sheekada aan baby sheekadan tan tan caadi ahayd mugtaha laakiin sheekada soo socoto saano ma dhidid sheekada soo socoto waa sheekada dhulka carabta ka dhacday oo real sheekooyinka aan soo xuli doono waxay noqon doonaa sheekooyin dhammaantood oo weliba real ah oo true story ah Masha Allah, I don't know sheekada intii koowaad waxa aan noqon doonto moogi laakiin waxa aan rajaynayaa inay aad u ajiban doonto haddii Ilaahay karaan noqdo insha Allah haween dambana heligaan oo kale ay tahay soo gelin doonaa isla sheekada kale ay haddii Ilaahay karaan noqdo waan maasantihiin ee Ramadaan kariim aad in leeyahay sheekooyin badan aad idin yaalaan yaa soo marka atriisa waxa u maleena haween dambana soo fiidsanayna oo maleena maasha soo fiidso maxaa hadda tifidee inta smeeso abta ee kaliya qof durdiraas bal koonko ama qof dawsaala ma sha Allah kuma sidii dawsha muqaalka aan daantay insha Allah muqaalka inta ku kulmi doono waxa dig tagana sidaas iyo nabad kelin